Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat in arda fafoorada in isku soo noqdo aan wa markale ay casaanteen in maxay dad fafoorka oo aan joognaatay gabagabodi fafoorka casaanteen ii waa qayb soo baal history qabna samariga ahayd markii horeba ayaan insha Allah ta'ala maxay dad xisad alag jirkeen ii labaad ku guda jiraa maanta insha Allah ta'ala ayaan bilaabayna halkan wala jirkeen ii labaad insha Allah ta'ala in xisad xisuurisa wax soo bilaawnaay jabtarkeen hore ahaa Somaliland nationalism Somaliland nationalism intaana Somaliland nationalism dhigayna in oo dadaw maalmo gubnimo ku jiray in aanu waa no maalmo gubnimo marka wadlu socodaysa siyaasada la socodaysiin in ay tahay maalmo no gubnimo aan tixiya tarabasi aadadeed ahayd ee wax weeyaan ee meelaha hooseeya wax weeyaan inta badan daa tixiya tarab 1 ku muujina marka markaas ay introduction ka gabaygaad ka arkayseen maxamed karakteen xeeday in Cabdullaahi Suudaan tii macade een halkan deeyo waxa weyn oo waxaan ka bilaabaynaa wali ee ku guday jiraa Somaliland nationalism ee gubnimada ku soo dhawaanayna xisaal xisaal ku raasi marka waxaan soo dhiganahay qodobada ee Somaliland nationalism in ay soo ifbaxdo qodobadii dhaliyay baan marka wax soo dhiganahay xisaal xisaal ku raasi marka qodobada dhaliyay waxa ka mid ah aan soo sheegnay waxa ka mid ah aan soo sheegnay qodobo badan in ay maxay United Nations ka maxay isbeddel ku yimid international community ee bulshada ee inta ugu yimid struggle kii ee maxay umadeena Somaliland ay ku jireen oo halkankii ay ku jireen gobnimada ugu tirano aad u aad batay especially 1954 kii oo dabakii maxay ka sirtay la wareejiyay oo kooxanka aad iyo siyaasadey adu qodobo badan ma soo sheegney oo xisteen hore soo kale waxa ay tahay wax ka sii ruriyay hadon hore soo aragnay hayd in ya process imi loo soo maray waxa si aad toog waa waa discussed kana waxa soo dalay insha Allah taala maanta waxaan calkeen ku qaadan dhigayna laba objectives oo kaliya maanta laba objectives oo kaliya ayaan ku qaadan dhigayna waxa umad kasto oo meel degani in wiidari cadaan haa tan madow haa tan wala maxay nooc kale kala haa umadaasi hadii ay sheer waxay leedahay hoggaamiyeyaal indiya in hadii la dhaho rag baa xusu Soomaa gaandiya rag ku waa weyn baa la xusi hadii la dhaho gaana sida soo aragnay kale maxay dhaw hal xusida kawaanana kurbiya rag waa weyn baa la xusi doonaa hadii la yiraahdo maxay heeday in wadanka sadii mareykan la yiraahdo maxay yaa la xusi doonaa George Washington baa la xusi doonaa hadii South Africa la yiraahdo yaa la xusi doonaa waxa la xusi doonaa Nelson Mandela iyo rag waa weyn baa yaa la xusi doonaa marka ummad kasta oo degan adduunyada waxay leedahay haliyeeyeleday haliyeeyeleday haddii nafta ugu qulweydo oo baxay waxay madayeen waxay sheegay weydana waxa weeyaan waa ummada suuxa kaba jiran weeyaan waxa kaba jiran weeyaan marka ummada Soomaaliye kulli siyaasadeed iyo waxa ku reertay maxayday maalayaad ay ku reertay inuu ma taashkiina ma taa wax ku sabsan yahay shakhsiyaadkii wadanyada Soomaaliland hoggaaminayay marka shakhsiyaadka ugu weynaa ee hoggaaminayay wadanyada Soomaaliland hoggaaminayay ee inay wadanka gubnimo la qaato oo lagu xirro Ingiriiska maxay shakhsiyaadka hoggaaminayay ayaan insha Allah ta'ala maanta casharkeena maanta ku baadhayn doonaa qaybtan hore qaybta dambe waxaan ku sheekayn doonaa saddex xisbi oo waaweyn oo saddexdu oo hore maxaydeen saddexduba ka mid aysnaa in la helo calan ummad calan Soomaaliyeed la helo maxay qaybteena gobolideena waqooyi la helo saddex xisbi oo hore marka ayaan soo gaaray qaybtan casharkeena qaybta dambe maanta ku arkay marka labada objectives maanta insha Allah ta'ala ka google gaari doonaa maalmaha waa maalmo farxad leh jase ay chapter aan ku guda jiraa xisada dambad xadida xisada la jiraa leh ka dambeeyo gobnimo la qaadanayo iyo walaalihii umada Soomaaliyeed oo qoyay kofro midoobay ayaan xagga dambana ku arki doonaa marka insha Allah taala in la jakeena dambe kan xiga marka in hadaba aan ku bilaabay shakhsiyaadka hoggaaminayay in wadanka Soomaaliland san von Trigen ku soo dhiganay the biggest waxa weeyaan abab xayeeday ninka ugu weynaa ee maxay hayday hoggaanka uu hayay wadanka Soomaaliland waxa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo 20 years of dervish struggle sameeyay marka labaatan sano halgan daraawisheeda ayuu sameeyay bilaabay 1900 maxaa bilaabay ilaa 1920 ka awooday marka isagoo ururiyo ingiriiska la dagaalamay oo maxay heeday dagaal waawi ka hor yimiday san xidid von Trigen ku soo aragnay ba marka maxay heeday in von Trigen qayb san ugu soo baahan dignay 20 years ka soo ku dilay maxay dad badan oo ku dilay maxay heeday oo ku dilay askartii waaweynayd ee Roger Coffey oo kamid ahaa oo ku dilay doona marka ka xirintii suulahay talaax marka von Trigen isan soo xusday Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa ugu weyna waan halgan daraawisheed waan halgankii gobnimo laga soo horjeedo oo laga soo horjeedo gubeysi laga soo horjeedo oo ka dhacay maxayday bariga Afrika ama Afrika si guudba
كان عهد يعني لا شيء بلارنا فكر كبلارنا أيه نقول نحن نقول بلارنا سيد محمد عبد الله حسن بقادة مركا جميعها سيد محمد عبد الله حسن أي قادة مركا مركا سومالان هو جميع شهود هو وين هالجميع شهود هو وين وحكومة سيد محمد عبد الله حسن وحاول من حيث أيه حق خلاص صورة عينه وهي آخر دونا مركا يا حق لكن ده نيك هو ويني نيك حسن نقول دونا مركا جس مركا وين حسن مركا سيد محمد عبد الله حسن أو هورين نفيا مال بوهري إن محايدة يفكر بوهري إن محايدة مضى الصوماليات كا محايدة محايدة بابيو قميسي مكاس وو إراري إداغن كوية دين توديو حقودة بدلية مكا مركا هالكا سان بلاوي ناشا سياتكو قايمين أي حقا سيطان قبلاوي دونا إلا يبحايدة سادح منو خلي أيا إن شاء الله تعالى ير حسو دونا السوقري سادح نو خلام حسو دونا واي دليل بيرسوناليتي سوا شخصيات كي هو قانكو هي فور سومالان ناشناليسم ودليل سومالان رئيس وفتاك في سومالان ناشناليسم ودنيا سومالان هارلين وحي هو قامين برسوناليتي شخصيات به هو قامين هو كواسو ديفوتر اوهري دير لايف نولوشو ديو دبا اوهري كواسو اوهري نولوشو ديو دبا اوهري سي قومن سومالان قادل لهيد قومن نمدو دو قادل لهيد محايد هريد قبيسيقة لقادل له لكن مدقو هويا مدقو هويا انها عشران هو ديجرو هاد ايا جير سومالان مقان لهي وحنوها الله ياسيكمانا ارض الصومال او دمك الله خوين اي قصي تري هلكن كان مانتا جوغنا يهي سومالان تين مانتا لبحدي سومالان تلبحدي لكن مي قصو سومالان انا ما حصيو انو امده الصوماليه بس جنرال لو غورميا لا سوقن الى سوقن جنرالي امده الصوماليه ارض الصومال بانك وربي لكن تنو كلمه مانتا وحو خاص تاي ايريغان مانتا وحو خاص يعني تني دي سومالان تين بي مخدي انت قنت سومالان تن لبحدي امغا على لبحدي اي مانتا او مرخه او خاص يعني مرخه الى سوقن هذه جير ومغا سومالان ميلها قار كودا تان انو شيغيا لكن ان تنو جيده مودينا مرخه generally speaking walaa umada soomaaliyeed baan qaadaya marka way laakiin waxa weyn ee kulli halinka wuxuu qosiyaysaydka iyo inta badan ka socda walaalkay waa Soomaaliland tiina xagga ka socda marka area-na ka socda marka Soomaaliland tiina ay struggle kiigan wuxuu socda inta badan halka ka socda iyo koo kale ka warmi doonaaba area-da qaybti gobolada qoy ay ka socon doona marka way ama gudoos personality hadaba shakhsiyaadka waxa ka mid ah ee noloshooda oo dhan hore waxa ka mid ah gobnimada iyo gobnimadoonka xidhiidh umada Soomaaliyeed hore especially qaybti gobolada ee qoy u hore سيد محمد عبد الله حسن ما خملها. directory start كاسو تيتو سو بلابي. his struggle هل نقيسي again is a cursor جدا colonization قيسا 1901 كيبو بلابي مركا. هل نقيسا كاسو بلابي 1901 إلا 1901 بلابي. كوسا قال بقول أيوب بلابي هل نقيسا مركا. إلا كوسا قال بقول إلا تكيب السعودي وحنا الله يقانا 20 years of dervish struggle. لما تنسى إنه هل كنت رأي شيء أي الله يقانا مركا. halka kiisu si guud u xublaabay markii ugu horeeyay soo bilaawday hub urursiga waxa uu bilaabay waxa ay waa kuwan waatan tabahay in AD 1980 Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan bigaan wuxuu bilaabay tugada inuu urursado asu xiraqa tugada inuu urursado weapons hub abr pirate wuxuu la diyaariyay war dagaal for colonial aw ku soo jeed gubisa ku soo jeeday ayuuna diyaar u diyaar galay markaa aan bigaan wuxuu bar bilaabay seen of 20 years laba tan sano oo dhaqdhaqaaq daraawshid ayuuna bilaabay لما تنسنو 8 years ايو رب بلاوة يمركا ديرفش موفن ودقلاغ درايوشيدا ايو بلاوة يمركا and the struggle حلقان كاسين اجيني سوحكوار سوارشيدي British كو لابدو كوكا سوارشيدي سين محادة بلي حاسن كليا British سوما لامكا بس غورشيدي حوكا سوارشيدا قرسو حوكا سوارشيدي British British كبوكا سوارشيدي قيتو قبل دينا وقوي and Italia يطاليانيكي قبل دينا كوفريد معمولي iy Ethiopia oo goboladeena galbeed naga haysatay markaa Soomaaliyeena galbeed naga haysatay ayaa markaa uu kaga soo horjeeday markaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kaga soo horjeeday who established kaas oo kuwaas wadanada soo aasaastay ee colony mahmiyad Somali territory kaas oo mahmiyad iyo ka aasaasay maxay heeday ka aasaasay Somali territory ka aasaasay dhulka umada Soomaaliyeed ka aasaasay maxay heeday mahmiyad maxay gweysiya ka aasaasay umada Soomaaliyeed markaa markaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee wuxuu ha markaa in shakhsigaas oo markaa shakhsigaas ayuu ha 20 years bilaabay ajifan wuxuu sameeyay wuxuu failure sameeyay in ajifasiisa banaay haday shar laakiin baqaan qasab iyo lana failure na uu yelan karaa in oo yaran yar intaas oo dhamaysay soo faafan taariikh soo faafan from 3 chapter 5 waynaad u tagtay markaa oo isla fiis ugu duuban yahay shirkeegan duubitaankaygan maxay dalka isagoo taariikh soo faafan ardaygi doonay inuu taariikh si maxay dalka isuu bilaabay dagaaladii uu galay maxay hada waxa la wixii dhan doonaya isla from 3 guys ala chaan aanu doobay ee maxay hada youtube ku jira hadda wado markay soo taariin soo faafan hadda wado please please halka ma ku jira youtube ku jira ah way shakhsiyaad kale oo gaamiray bana soo qaato Faarax Umar ba kamid ah Faarax Umar wuxuu isagna kamid ahaa xil shaqaale hore oo maxay u soo shaqeyn jiray British ku soo shaqeyn jiray ninkari Faarax Umar isaguna maxay hada shaqaale British madama kamid ahaa wax weeyaan in
أو لو واوين بقاضي ولا لو واوين أيوة قبل ذي نو بيك بلعبي محيين وين كم بينك أي أو الله وقادنا وقد بيت وحكو قصبي لو مسافري هالك أي يبل لو مسافري أي أيوة قادم خفار وحماري سوق خبر داش قالي هوري بيجي شكبدها يسقونه خلق مدير أيوة صمري محيين جمن مدن جمن وضيرك محيين مدن محيين صوماليين يسبيش إلى قيتنا قبل ذي وقوي أبو سومالان أيوة قادم خفار مرة فارح عمر was former employee وحها محل شغالة هوري of British administration كاسو شقيت لي مامر كيو هوري British كا who also after long campaign or another كذب was exiled لوتر حيلي as كامران ايلاند جزيرة محل كامران ايلاند لوتر حيلي بركا أيو أها بركا وي كاسو بركا لوتر حيلي حقا يمني كامران ايلاند كا يبكي يلا يا مكتب لوتر حيلي مكتب لغي يابا دقدق سيبيري مكتب لغي يابي فارح عمر يسكن هالكاسة لوتش يعني هذه تحليلات مركي هالجن كم حي هذيك جبن بضمك يبضم بس أنا كقريب قط تاريخ يسوف فاصل هالجن كلا أوردن يو أنت عضو الشخصية كم هو جامين يبنه أنا تاريخ يسوف كمان وأنا أفهم من نير قوينية بوقت أيوة عكن سوى لنا سير بسيط أفهم بل نير قوينية لكن ولك واحد جس يهاف تريد أجلس راح تريدين جس يو جو محي هذا يو جوجل أو يو جيت أنا در بوك سبات خير بنتي كقريب تاريخ ودو أيام جس يو تريد ده حاجة سنتقريب بنتي مكان سوق الواحد كبدها الشيخ بشير يوسف حسن فقي أيها كبدها وهو يمكن بلعبه كسرقال بقولي فرتنات كي بلعبي فرت كي بلعبي تقال كله بدأ بدو صعدة مرخوها ناشنال هيرو هلي قرنبوها أيو نقي أسلم حي فارح ماره كلابه he struggling حلقة كي سوحي بلعبه محل الشيخ بشير again سوى صورة بريتش شو حقوق بريتش with arm combi ولا لهم حي ذا كوسور ولا لهم بيسن وكوسور تيده محل بريتش كوسور تيده أيام بلعبي I want to make a سلوح دوني يا شيخ بشير يوسف حسن فقي مو يعني وانت روح عند دوني full independence ماذا سمع لأن القاعدة تو قبل ذي نو قوي قيت قبتي نسمع لأن القاعدان قبل مبحة أيابي مركا دوني مركا قبل مبحة أيابي دوني مركا دوني صدق لا هيك هو وين كقيم قاتي تاريخ إيجاد سرير just you will google لكن سمع لأن تين إنت نقرأ نسيب سكينة ما أنا يلا شيء ما خص قاتي بوجي نسيب سكينة إنت نقرأ مكركينة وما صقاتي لكن إيجاد سرير reading قافه بلعبين دلشوا دودي تاريخ دودي just واحد وين you read ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك who also was against kasoor jeeday british domination xukuumada qabsashada british ka ee somaliland kasoor jeeday markaa tusaale ahaan waxa wax lagu xusuustaa in uu cusub xayla salaasa ethiopia ku cusubay sidoo waxa uu saxayxo oo uu ogolaado gobolada galbeed uu xahayde markaa ay qaatay si isaga laftiisa uu ogolaado laakiin wuu diiday markaa arkay cusubada arkay xisha qolkan xayla salaasa uu waday waa diiday markaa waxa soo diwaasi fight ku cusubay bay xayla salaasa ayaa cusubay of Ethiopia but laakiin he rejected the his invitation asubada u diiday asubada ah in maxay heeda oo ka qayb qaato maxay heeda in saxiixa iyo gobolada dhukeena ila wali la naga haysto ee gobolada galbeed ila wali waa dhul la haysto weeyaan wali dhulaan ka sabaray Soomaalidu ma oo mad Soomaaliyeed weeyaan iyagu ha sheegtaan ba markaan mad Soomaaliyeed anaga Ethiopia ka midna qarkooda ku faanaan anaga Ethiopia baan ay ku faanaan laakiin anaga hadan wali Soomaalidu intee kala nahay wax rumaysan wali dhulka Soomaaliyeed oo wali inna waan leenahay ayan wali u rumaysan dhukeena Ethiopia ma khatarsan wadan wax wal naga haysto 77 kiina dad wax weeyaan struggle aanu marayn wax soo tareen kaga warami doonaa waayo waayo ummada Soomaaliyeed fadligeega ayay u burburtay fadligeega een fadliga ay xoreynta dhulka in la xoreeyo ayay u burburtay ummada Soomaaliyeed kale markaa u burburtay therefore which is wax weeyaan qaar kooda ay sheegtay Ethiopia nimaan ku faaneena wax weeyaan waxas wax wax noqonaysa maxayday in gunnimo ay noqonaysa bawte een adba gunnimo noqonaysa markaa therefore ragasi waa weyn waxa ka qayb qaateen gobolnimada doonkii umada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen especially gobolada nigu qoy ee imika Soomaaliland ay ka qayb qaateen markaa in intaas objectives ka indhiib xadii hore objectives ee labaad ee saaxiibka gurgaarina wax noqonaysa in formation of national political parties xisbiya siyaasadeed la sameeyay oo saddex xisbi waa weyn oo laga sameeyay gobolada nigu qoy laga sameeyay Soomaalilandina laga sameeyay oo saddexduba ka sinaa gobolnimada doonka umada Soomaaliyeed qaybtana Soomaaliland ka sinaa iyo in gobolnimada fuula la helo buuxda in la helo iyay saddex dunida markaa ayaan ka maxayday ayaan insha Allah taala ku warmi doonaa saddex xisbi saddex dubay ideology fikirkoodu waxa in la helo gobnimo
gubnimo in la helo ay saddexduba maha hankoob iyo maxay dhahay himiladoodu waxa hayd in la helo gubnimo buuxda gobolada qaybaha looga xoroobay ingiriisiga laga xoroobo ayaaba hayd marka damana la sameeyo wax loo yaqaan greater somalia somali weyn raadiyo marka somalidu weyn la raadiyo oo shanti somaliyeed la raadiyo marka weedan in rfb weedan reserve area weedan maxay dhahay in hadii la eegayo maxay dhahay djibouti weedan in italian somaliland weedar in british somaliland shanti gobnimada hadii ay sadex xisbo dhamaantood ka sanaa ideology iyo fikrigooda dadka dhamaantood waxay ka sameen yihiin in gobnimo bixda la helo dabeynaha la raadiyo greater somali himilo way baahsan markaa himilo way bay sadexdan xisbo lahayd markaa marka sadex xisbo waxa weeyaan waan akhri doona dabeynaha waxa weeyo faafasan yes for reading ana inta badan wax soo qaadanaya somaliland tiinan ma buugeen soo qaadanaya therefore yes for reading hadii shar hadii ardan u baahdo wax weeyo just you have to read more than more about them waan hadii shar akhri hadii shan cashar ka soo lagu sheegayo oo lagu dhigayo waa inaad iga saraa riidi sameysa saad dhul xaq u soo taabato halka ugu horeysa soo taabato soo taabato waa inaad maxay dhahay markaa akhri balan sameysa markaa sidii balantan inoo hayd galaas sidii ilaa markaa ku jirnay caadada inoo hayd arada akhri al-nuur sidii caadada inoo hayd markaa waa inaad maxay dhahay saas sameysa markaa way formation of national political parties weyn hadaba xisbiyada ugu horeeya waa kuwan from laga soo bilaabo 1935 laga soo bilaabo ilaa 1958 laga soo gaarsiiyo the following political organization or hoban xil siyaasadeed xagga hoosiga qoran ayaa were formed ayaa la sameeyay in British Somaliland Protectorate waxna laga sameeyay qaybtii British maamulayay ee qaybta Somaliland ayaa laga sameeyay goboladeena waqooyi ee Somaliland tiina baan laga sameeyay marka ay imiga Somaliland ta ayaa laga sameeyay marka hadaba xisbiga ugu horeeya oo loo yaqaan SNS marka dadana loo bixin doona SNL loo bixin doona waa xisbi la aasaasay waa kan xilligan ba la aasaasay marka in 1935 markay ahayd Somali National Society oo loo yaqaan SNS ayaa was formed ayaa la sameeyay which caso in 1941 kina change loo beddelay isna magaciisa la beddelay Somaliland National League loo beddelay markaa Somaliland National League ayaa markii dambe loo beddelay markaa hadafkiisuna waxa ay xilliyada la sameeyay waxa ay ahayd in xilliyadii maxay ahayd waliba maxay la wareejiyay halkii reserve area ka la wareejiyay ayuu xisbigan maxay ahayd intan la wareejin ayaa la sameeyay xisbiga xisbi aad iyo aad gobnimada maxay ahayd Somaliland oo qayb qaatay ayuu ahaa xisbiga labaad waa kan in 1954 kimar hayd waxa xilliga transfer of hold la wareejiyay and reserve area la wareejiyay to Ethiopia la siiyay it was created soo kale waxa la sameeyay National United Front NUF soo kale la sameeyay NUF ayaa soo kale la sameeyay markaa eventually four Somaliland elders were selected marka in afar saddex markii aasaasay just book waad just book ina task book ama 10 tan soo dhari waad ka xidhi doontiin waxa way xisbigaas markii dambe halka la sameeyay iyo UEF la sameeyay in isla markii ba hankoog iyo himiladood waxay in xadii umad Soomaaliyeed la mideeyo xisbiga markii ugu horeysay hankiis waxa unification of Somali people iyo waxa loo kala yaqaan iyo in la xoreeyo independence iyo gobnimo in la qaato hadaf ugu intaas ma marka kaas intaas oo ayo aha barka ugu dabaysi waxa weeyaan xisbiga waxa laga dhaxlay NUF eventually four Somaliland elders baa laga xiray were selected ayaa laga doortay to leave say u tagaan London say u tagaan say wadan badan in la soo retain la soo celiyo transfer of property dhulkii la wareejiyay ee reserve area iyo hawk ee la wareejiyay Ethiopia la soo celiyo ee ingiriis u tageen marka ingiriis ay u tageen afar xeed qof laga xulay afartan oo saxan ku qoran afartaas oo laga xulay maxay laakiin kuma guuleysan xayada in la soo celiyo Soomaalida in la soo celiyo oo kuma guuleysan marka the names of delegates hadda waftiga maxay dhayeen magacaantoodii delegation ka maxay waftiga madaxdi waxa ka mid ah Sultan Cabdiraxmaan Sultan Deeriye Sultan Cabdullaahi Sultan Deeriye iyo Dibac Cali yar iyo Michel Marinho ayaa maxay hayday marka loo diray Ingiriis loo diray say maxay dhay uga dalbadaan reserve area iyo maxay hayday iyo yahuud Ethiopia loo reejiyay sidii loo socday laakiin waxa arkay noocaya way ku fashilmay xisbiga markaa NUF signad struggle badan ayuu sameeyay waxa weeyaan in oo ka xisbiga saddexaad ee la sameeyay 1958 kii la sameeyay waxa fair political organization by waxa magaciisa wax loo yaqaanaa United Somali Party baa loo yaqaanaa USB ayaa loo yaqaanaa ayaa la sameeyay ayaa was established ayaa la aasaasay all political marka ayaa marka xisbigaana wala sameeyay marka hadaba saddexaad xisbi ee kaasi maxay loo yaqaanaa NUF iyo ka loo yaqaan SNS marka dambana loo bixiyo SNL loo bixinayo SNL iyo NUF iyo kan kale ee USB ba saddexaasba all political parties kaasba shared wax wadaagayeen same aim hadaf isku mid ay wadaagayeen of independence in gobnimo la qaato and unification iyo in la midoobo
with Somalia, Somali people in Mudoban, or Shanti Somali in Mudoban, Ayakasan, I said the highest member. Said the highest Bakasanayan in Lemuduba Makayakasanayan. To the foundation for great Somalia. Maka Salkana Lordigo of Head Salkosan Lordigo, Umas Somaliet, Asaska, Umas Somaliet in Kurodigo. So Madwin, Asas again, Salk in Lordigo. I have said the highest Bakasanayan. Said the highest Bakasanayan. Though maybe you have a car, you have had a in. حبضه من معلم علي كتير. صدق إحنا حسبي سجلنا ضمن هذا الله. لا بد حسبيه هري. SNL, ENUF وحاسكلها عن هذي بيلهم دحيح ياسكلها مركا. هي. رشة السحاق. ياسكلها كل يسوع ماله هالكائن إن الشيء إن الشيء جوا يسجع لي الموت. رشة السحاق واسكلها. USB رو حاسكلها. لا بد بيلود الدرافيل ياسكلها. سبرون. بس أول تقارن هذي إن إن سبرون. يو حلاوي قانون هذي بالمهنة. ياسكلها مركا. ياسكا. yes kala marka ma sigada bursi oo tan gada bursi yes barwa smid een iyo maxay haday iyo xis kala hadal mahante ayaa isla lahay usb marka iyo sabiisi marka laakiin saddex ha xisbiba say dooriba hadal cid ay dooriba xis kala haate marka damaan doorashooyinka laga gali doonana waxay saddexan xisbi markii doorashada laga gali doonana waa lagu kala badan doonaayo xisbigan snl iyo usb ba ku kala badan doono oo saddex iyo soddon kursi oo xaga baarlamaanka jis wax weyn een taasina waxa way buugina ka qiday iga sprite reader iyo cid iska lahayd waxa soo dhalin dad google garasi you lead you will get ama you will attain waxa waa tele dot laakiin saddex xisb sasa loo kala baha marka laakiin saddex doon maxay ka samayeen ummad Soomaaliyeed raadinteed iyo isku duubnideed iyo in lamxad gobnimada maxay laga qaato oo ka nasiib kana saar oo dhaco gobnimada la qaato ayay marka saddex doon marka ka samayeen marka saddex xisb intaas ka samayeen marka halka marka maanta labada yar oo jirtiis bayan gaarnay wax weyn had iyo jeer aan waxa nigu waaninaya waxa weeyaan inagu maadaama ardaynahay een ardaynimadu wax weeyaan cilmiga kulba marka la dhigayo casharka maanta aad haysan baa ku cashara casharka marka maanta aad dhiganayso waa inaad just you have to waa inaad dhux soo taabataa oo soo akhriyaa oo diga sir reading service aanu inta badan waa tusid macalinku ahaagay oo lagu yahay sidii xaaladda baynu haydnaga marka een waa just you have to read more waa inaad had iyo jeer in badan akhriyaa marka in badan waa inaad akhriyaa marka een halkaasna marka maanta la ku deynayna labada objectives ayaan maanta insha Allah ta'ala ku deynayna xisada dab waxaan qaadan doonaa gobnimada oo la qaatay aan intana chapterada ku jiray waxa way soo ciidayna as ciid maxaa loo jiray premier game waxaan soo dhigay jiray maxaa leenahay Soomaaliya waxa leedahay loo jiray Soomaaliya laba ciid ay ciidad waxa way labadii ciidada waa weyna iyo ciida xag gobnimada ayaa ah xil ciidaha waa weyna la leeyahay Soomaa umada Soomaaliyeed bilyar siinsigeen ee rasaas ku qoray jirtay ah marka waxa weeyaan xisada daban marka ka warabi doonaa gobnimada oo la qaatay iy qaf gubnida loo qaatay iyo midowga ummada Soomaaliyeed ka fur iyo maxay qooyo midoobay xisadda dadan xaga faaki doona aad iyo aad baad u maasantiin casharkeena maanta halkaas ku dhamaaday wax weyn waa inoo xisadda dambe iyo la xisadkeena ku xiga iyo gubnidii loo qaan doono iyo qaab loo qaan doono ayaan ka horan doona insha Allah ta'ala thank you very much for your watching.